شركي قلاه دحي حسبيقا معارض كاي وطنيا فراد ومدلب عشاء كسعودي مقالدة خرقيسة عيا مانت اللي سوقة بقبيهي وحان هالكا سي لغو دورتي مشرحي ومشرح كوحيقين وحاد ديب لو دورتي نختار عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يسدو كلي كوحيقين كيسا محمد علي او عبدي وحان برطاسي لغو صو باندقاي وحقابت كهبو قشان تصنو اي وربو انو قبطو حسبيقو يدو هالكا سينا فلانقين دير لغو قلاي afar boqol iyo siddeed xubnood ba fadhiya oo xubno goola dhaxa ayaa fadhiya een oo kamida een 429 kii xubnood ee uu ka koobnaa een goolaha dhaxa laakiin wax soo saarka beeruhu kama jawaabi karo baahida dhabta ah ee wadanka taala weli waxaanu soo dhoofsanaa dalagyo ka bixi kara wadankeena haday tahay firileyda haday tahay khudaarta iyo haday tahay vegetableska iyo haday tahay dalagyada kale ee sida spices-ka wixii lamida si aad taba taa looga jawaabo loona daboolo baahiyaha dhabta ah xukuumadda wadan waxay kor u qaadi doontaa beer-roobaadyada awl horaba si traditional ay dadkeenu u beeran jireen waxana laga caawin doonaa in tababaro la siiyo qalab ay ku beeran karaan la siiyo qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan tamarta iyo macdanta waxay noognahay wadankeenu inuu qani ama hodan ku yahay macdan fara badan taasoo run ahaantii weli aanan la gaadhin maxaa la yidhaahdaa ka shaqaysiinteeda ama soo saaristeeda hadday tahay badrool hadday tahay macdanta caadiga iyo hadday tahay khayraadka kale ee ku kaydsan wadankeena waxaan ku soo dhoweynayaa professor jamaal haddii dadka shaqaynaya aan loo tababarin ee qaran u shaqaynaya ummadda u shaqaynayaan iyaguna waxay ku dhaqeen lugooyi marka in bukaadu madaxweynuhu amar soo bixiyeen waxay waxa la fuliyay laakiin ilaa qofka ugu hooseeya fulinaya aan la haysanin mushkiladeeda laazim marka tababarada waxaa ku jiray shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta tababara la siin doono wuxuu waqtiga iga soo gaadhay faarmadkan u boodayaa inta kale iska ifaad deegaankeenna waxaa ku furan dhibaato badan oo see la sheegay abaaraha see la sheegay maxaa leedahay dhuxusha birtii oo weliba berigii hore ee waxaa la shidi jiray dhirta qalalan oo keliya iminkoo dhirta qoyan waxaa isaguna ku soo biiray oo aafar runtii aynaan aada ugu fiirsanaa geedka leeyahda garawaaga garawaagu wuxuu dilayaa dhirteenii hore ee naajaralka ahayd ee ilahay dhulkeena ku beeray wuu laynayaa ifaan deegaanka uu qaadanaya inaguna dhul saxaraa ma dhihin wasalaamu calaykum marka laga hadlayo arrimaha dibadda dadku laba arrimood oo waaweyn baa la ysku yar khaldaa oo ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda siyaasadda waxa weeye set of policies waa siyaasado waaweyn oo uu dalku samaysto si uu anihiisa waaweyn ee uu caalamka ka doonayo uu u helo waxaa ka mid a maslaxadaha dalku leeyahay xagga siyaasadda xagga inagoo kale matalan xagga aqoonsiga iyo ictiraaf inaan dunida ka helno in madax banaanideenna iyo xorriyaddeennu ay taageero hesho la difaaco in aynu dhaqaalaha adduunka isku xidhanno in aynu nabadgelyada gudaha iyo tajaarkaba aynu ka wada shaqayno in maalgashi fara badan dalkeenna uu soo galo waxaasoo dhan waa siyaasada arrimo dibadeed waxaana lagu jaangooyaa madaxweynaha markaa dalka taladiisa haya iyo dowladdiisa oo uu la tashiyo kala sameeyo hay-adaha qaranka mudan in arrimaha lagala tashado hadday baarlamaan tahay hadday tahay dhaqaalayaanada hadday tahay mutacallimiinta hadday tahay bulshada rayidka intaba fulinteedana wasaaradda khaarijiga ayaa uu madaxweynuhu markaa widmadaa taasi waa xaggii siyaasadda dibadda diblomaasiyadu oo ka culus waa mashiinka iyo muruqa iyo maskaxda iyo tuuliska iyo agabka loo adeegsado in lagu fuliyo maslaxadaha dalku leeyahay sida loo helinaa markaa waad garanaysaan taasi inay aad uga ballaaran tahay dhaqaaley u baahan tahay maskaxbay u baahan tahay waxa weeyaan lix qodob oo muhiima waxa weeyaan kobcinta shaqo abuurka dhallinyarada waxa weeyaan kobcinta maaliyadda matalaadda dhallinyarada waan sheegi doonaa shirooyinka waxa weeyaan kobcinta haddii badmay madadaalada iyo garoommada iyo dhulka ay ku ciyaarayaan waxa weeyaan kobcinta helitaanka dhallinyaro fursado caalamiya la siiyo waxa weeyaan kobcinta
lajaanqaadka isbeddelka tignoolajiyada oo dhalinyaradeenu ay u ooman tahay haddaba sideebay taas u dhacaysaa oo ballanqaadyada u imanayaa manhajka waa la bedeli doonaa kaa ku hakan maayo waxa ganacsi la xidhiidho tignoolajiyada boqolkiiba soddon ay dowladdu maalgelinayso ganacsiga ay dowladdu maalgelinayso boqolkiiba soddon dhallinyarada ganacsigeeday maalgelinaysaa oo tignoolajiyada ah waxaa iyana dhacday xuquuqdii maxaabiista ciidanka qaranka oo maxay soo taagay in si dhow loo wajaho wadahadal loola sameeyo waayo maxaabiis badan reer somaliland somaliland gudaheeda oo wadanka gobolka soola iyo gudaheeda ku xidhan yihin wadahadal baa lala samayn karayay laakiin somaliland waxaad aragtaa inay dhammaanteedba xukuumadda jirta ay dhagaa ka xidhatay waxii aynu ku bedelaynana waxay inoogu jiraan buugaas oo inoo sheegaya dhammaan xuquuqa lisaanka wixii ay maaragtay qaribtay wixii aynu ku bedelayna waxaan doonayaa hal mid inaan dib ugu laabto waxay xukuumadda wadari tiirka lixaad runtii ayay haweenka iyo dhallinyarada ku jireen waa dadka codeeya waa dadka cadceedda isu taaga waxaanu doonaynaa oon si dheer iyo si dhow aan baaq ugu jeedinaya inta dibadda iyo gudaha iga dhegaysanaysa inay xukuumadda wadari dafeeras biriyoratiga siin doonto haweenka iyo dhallinyarada waxaan halkan idinku hayaa qaybta ka soo hadhay ee maanta halkan timi ee mas-uuliyiinta xisbiga ah koox khubaro ah oo ilaa labo igu fadhiday inay arrimahan soo xulaan waxaan ku soo dhowaynayaa oo tilmaami doona muhiimadda ay noo leedahay qaybtani iyo fariimuhu waxay yihiin iyo xiriirka ay la leeyihiin buuggan waxaan ku soo dhowaynayaa xogeeyaha warfaafinta maxamuud aadan jaamac galaw barnaamijku waa barnaamijkii aynu kaga saaraynay dalkan maraaxilka uu ku jiro waa barnaamijkii dhaqaalaha dalkan kobcinayay duruufta dayartana duruufta adag ka saarayay waa barnaamijkii aynu la hortegaynay shacab weynaha jamhuuriyadda soomaalilan aynu codka ku weydiisanaynay waxaa runtii xusid mudan ujeeddooyinka barnaamijku iyo muhiimaddiisu inay tahay mas-uuliyiinta xisbiga marka laga bilaabo murashaxa guddoomiyaha murashax ku-xigeenka ilaa heer degmo hadalkeennu uu isku mid noqdo fariinteennu ay isku mid noqoto waxa aynu gudbinaynaa uu ka soo baxo buugga aynu maanta haysanno xukuumadda xisbiga wadani waxaa ka go'an in maxaabiista ciidanka qaranka ee ku xidhan laascaanood qoysaskooda ay la midoobaan xaq iyo daryeel ku filan ay helaan maadaama uu la hakrabay hooyo kasta aabba kasta iyo maxaabiista inaga xidhan ee ubadkoodii iyo qarankoodii ka maqan xisbigu wuxuu ummadda soomaalilan u ballanqaadayaa inuu xaq iyo xuquuq siin doono geed dheer iyo geed gaabanna u fuuli doono in ay qoysaskooda la midoobaan ciidanka qaranka xukuumadda xisbiga dana waxay kor u qaadi doontaa xaaladda nololeed iyo daryeel dhammaan ciidamada dalka mushaharka ciidankana waxaa la kordhin doonaa boqolkiiba 250 taas oo noqon doonta meel wanaagsan marka halkaa la soo gaadhsiiyo maanta in ay diyaar tahay xogeeye kasta oo xisbiga ah iyo qof kasta oo xil haya iyo dadka ololeynayaa inuu cid waliba gaadhsiin karo fariinta xisbiga iyo baaqa xisbiga ee barnaamijkeenna wadajir iyo waxqabad inaynu wada gaadhsiin doonno aad iyo aad baa mahadsantiin waana idin wada salaamaya annaga nuxurkaygu wuxuu ahaa barnaamijkii waa la sameeyey dadkii codka bixinayay sidee loo gaadhsiinaya waase ayo dadkaas waayo tiradoodu intay la eg tahay halkay ku kala nool yihiin maxay danaynayaan inay maqlaan
وافكر لكم اغلاط تصالحان حسبك وطني ورشد الصوص عطاء وحبوب هي هي واتصالح وحبوب هي تصالحان شاب غولي تصالحات الكرة عط إنه قول يستو أيا الله إنك أفا بعدين فيه وطني الله لابد خاصة قد سنح بغولي أفرت الويلو هاي سنة أفرت إنت إنك أفا اعتراض عليه هل كيف شفته تابع الواي من فاق يدور متكيهين محاي هون شاقين ايا الوابا هاي واحد كل صوت هو بيارو برنامج كيغا تاتك اسمح الوابا ديه لاليارو لاليارو ده سنا واحد تنين اسا شغوين واحبرشو سبورتس انتو برنامج كيكو اكتاي لحظة عشو أي نوع هذاي؟ وعي كده جيهين. سجال شكله غير وها كروك وكوبا دعكتا. لا قطشو. غير شو ماري لانو. وهاي نوع بلانا. إن أسيه فنو حلالا. هو غنجر نملي. هو كم مرة تك حاجشو. هو فرشة هلا. ولتر تنو. إنت ير. إيش بدل ديك؟ حسب كوطني. وحسب كرجال الشعب كجمهوريد السومالي لا. وهاي نجار يبان. وأي نجا ممنوعة وحكستا أو مدة لوكا لقيبين أيوة وهاي نجا ممنوعة وحكستا أو بين يف لقادة الجنة ما هو متشو أنا جاي أحس بكتورة أي يف لقادة لحد كعشاء هاي وأي نجا أي تك أي تك أفهمها هي بين أبو بكر ليس روسينا حكومة دي حسب جيدة كورية سيدوك واشرفوا النوع إن عريقا إيه مدحوين كفلين كيية آن مان تهلكم بوجوه كم نغنو صوبان ديجيست برنامج سياسة ديت كحسب جيدة لباتن لباتن يافا كاسو اللوغو تلقى لي إيو حلقا قفت السوبرين تبني بدا يوالا ليت الشعب كسومال الله كلنا كان دستور كي شروع دا dagan galka ee Soomaaliland adeega hukoomada ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka amniga iyo difaaca qaranka cadaaladda iyo garsoorka dhaqaalaha dhirigelinta maalgashiga abuurtaanka fursado shaqo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عياراها ايو اونلين جيميسكا هادابا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121